muuqaalka maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa suuqa cryptocurrency-ga guud ahaan iyo sidoo kale hal coin aan insha Allah taala diiradda aan saari doonaa oo aan isla fiirin doonaa halkiisa iyo sida marka loo rajaynayo ama meelaha loo rajaynayo inuu gaari karo coinkaasi ayaan isla eegi doonaa. Coin oo sidaasi qaali u ah maahan, waa coin raqiisa. Haddaba marka daawasho waan muuqaalka dhammaadkiisa ayaad ku ogaan doontaa wax walba oo la xiriira suuqani maanta insha Allah taala xaaladda uu ku sugan yahay iyo coinkaasi aan rabo inaan idinla wadaago. Kusoo dhawaada muuqaalkeena oo dhammaystiran fadlan marka channelka inoo taageera si aan u gaarno 3,000 dadkana daawanaya boqolkiiba 60 maynan subscribe garaynin channelkeena way daawadaan kadibna way iskaga soconayaan. Soomaalideena sidaasi marka gacantooda uma adkayno bakhiilnimada iyo xaasidnimada laguma oga Soomaali dhaqankeeda kama mid ahan. Marka subscribe-ta inoo saara si aad u hesho adiguna warbixin joogto ah iyo macluumaad dheeri ah si aad u hesho mar walbo. Gambaleelka furo all taabo kadibna si aad u noqoto qofka ugu horeeya marka aan soo gelino muuqaal ku soo gaara marka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudane umaroyn kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga gaar ahaan qaybteeda bilaashka oo aad ka daawanaysaan YouTube channelka Garaadkaab Academy iyo sidoo kale Facebook page-ka Garaadkaab Academy. Saad hore aad kusoo maqasheenba maantay waxaan isla eegi doonaa suuqa cryptocurrency-ga xaaladiisa guud, sidoo kalena ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa ama aan isla eegi doonaa sidoo kale coinkaasi oo aan gadaal idinkula wadaagi doono. Haddii aan fiirino suuqa maanta 1 hour-kiisa waxaan u jeednaa inuu marka xoogoo suuqa uu iska yahay mid marka green xoogoo u dhow, balse haddii aan fiirino one day-ka waxaan arki karnaa suuqa inuu ahaa wada green ayaad arkaysiin maalintii shalay la soo dhaafay. Coin way badan uu sameynayay faa'iido uu sameynayay ayaad u jeedin marka, balse haddii aan fiirino oo aan ku laabano 1 hour-ka waxaan arkaynaa xoogoo qayb inay tahay marka casaan, qaybna ay tahay marka green ay tahay ayaan arkaynaa. Sidoo kale haddii hoos aan usoo socono halkan waxaan arkaynaa Bitcoin oo meel fiican maraysa 98,856 ayay maraysaa. Bitcoin dhaqaaq fiican ayay samaysay saad u jeedin. Marka waxaad u jeedin halkaani market cap-keeda inuu ku dhow yahay marka 2 trillion 1.96 trillion waaye. 24 hours volume trading-ka waa 7.16 bilyan waaye. 1 hour-keeda inta ay dhaqaaqday waa 0%. Day waxaa lagu leeyahay inta ay dhaqaaqday marka waa 2.3% waaye one day-geeda. 1 week-geeda 4.1%. month waa 24.3 waaye. yeerka 58.5% ay dhaqaaqday. Sidoo kale Ethereum asiguna ma liito oo dhaqaaqiisa waa uu wadaa $903 ayuu marayaa Ethereum. Sidoo kale market cap-kiisana 229.72 bilyan waaye. volume-kiisa 24 hours-ka waa 53.54 bilyan waaye. 1 hour-kiisa 0.4% waaye. one day-giisana waa 3.8% waaye. 1 week-giisana waa 5.3%. month waa 21.1% waaye. yeerkiisa waxaad u jeedin inuu ku jiro -36.8%. haddii aan fiirino XRP asiguna xoogoo dhaqaaqiisa ma wacna maalmahani ama bishii ugu dambeysay ilaa maalmahani. sidoo kale waxaad u jeedin 2.175 ayuu marayaa. market cap-kiisa 127.24 bilyan waaye. halkan waxaad u jeedin 24 volume-kiisana waa 4.8 bilyan waaye. 1 hour-kiisa -0.2% waaye. day-giisa one day-giisana waa 1.8% waaye. 1 week-giisa waa 1.1% waaye. sidoo kale 1 month-ga waa 16.8 waaye. sidoo kale 1 year-ka waa 3.15. okay, dhammaan coinska waa sidaasi. Solana 150 ayay maraysaa iyaduna sidoo kale waad arki kartaa 1 week-geeda 1 hour-keeda 1 day-geeda 1 week-geeda iyo sidoo kale 1 month-geeda 1 year.
marka dhammaan coinska waa qaabkaasi Cardano haddii aan fiirino 0.7 ay dhaafi laada iyaduna sidoo kale haddii aan fiirino market capkeeda 25.37 bilyan waaye 24 volume hour waxaa soo galay marka lacag gaaraysa 706.32 milyan waaye sidoo kale 1 hourkeeda waa 0.4% waaye sidoo kale 1 daygeedana waa 4.1% waaye 1 week waa 2%, 1 monthga waa 20.5%, 1 yearka waa 59.3% waaye marka dhammaan coinska waa sidaas. Zoo ayaa kamid ah 3.60 ayuu marayaa siduna waad arki kartaa intaasi waaye marka. Okay, haddii aan kusoo laabano isla qaybtaani sare ee crypto bubble marka waxaan arkaynaa coinanka qaar midkaani Bangu inuu 3.7% wado, midka ugu weyn hadda uu yahay asiga CRO ayaa kamid ah, Farticoin ayaa kamid ah, Cas ayaa kamid ah, IOTA ayaa kamid ah, Aave ayaa kamid ah, Avakis ayaa kamid ah, Ondu ayaa kamid ah, Doge ayaa kamid ah, Bebe ayaa kamid ah, Cake ayaa kamida, Dot ayaa kamida, Sheep ayaa kamida, dhammaan Zoo ayaa kamida, Jube ayaa kamida, Jupiter, Render ayaa kamida, Jasmy ayaa kamida. Inta faa'iidada wado oo hab yaraadaan kuwa marka minuska ayaguna way farbadan yihiin. Ray ayaa kamida, GT ayaa kamida, FET ayaa kamida, Form ayaa kamida, Virtual ayaa kamida. Haddaba marka waxaan rabaa maantay muuqaalkani inaan xogo aan fiirino marka coinka lagu magacaabo Virtual saad u jeedin hadda minus ayuu ku jiraa oo ah 1.5% oo minus ayuu ku jiraa Virtual, balse Virtual haddii aan fiirino Virtual xogo marka waxaan tagi karnaa qaybta iyo coin market cap ayaan tagi karnaa, balse 1 hourkiisa haddii aan fiirino hadda waxaad u jeedin 1.5% oo minus ay ku jira. 3 day ama day waxaad u jeedin inuu ku jiro 3% oo faa'iido inuu sameeyo. Weega 10.6 oo khasaare ayuu sameeyay. Monthga waxaad u jeedin halkan inuu sameeyay marka 212% faa'iido inuu sameeyo. Halkii bishii la soo dhaafay coinkani wuxuu dhaqaaqay 212% ayuu dhaqaaqay. Yearkiisa haddii aan fiirino 1201% ayuu dhaqaaqay coinkani lagu magacaabo Virtual. Ma jiro ama waa uu yaryahay coinankani caadiga coin intaasi dhaqaaqay ma jiro sanadkii la soo dhaafay. Tusaale haddii aan fiirino mid kamid ah coinankaasi Zoo ayaan fiirin doonaa. Zoo marka aan fiirino kadib Zoo waxaad arkaysan yearkiis oo keliya wuxuu dhaqaaqay 234, sanadkii oo dhan wuxuu dhaqaaqay 234 ayuu dhaqaaqay. Okay, sidoo kale haddii aan fiirino meelaha qaar ama coinanka qaar haddii aan fiirino Zoo waan aragnay. Sidoo kale Aada haddii aan fiirino yearkii oo dhan waxay dhaqaaqday 59.4% ayay dhaqaaqday Aada. XRP aan fiirino 314 ayuu dhaqaaqay yearkii. Marka Virtual waa dareemi kartaa 359 intaas ay lagu leeyahay, balse Virtual waxa uu dhaqaaqay wax caadi ah maahan, waa 1203% ayuu dhaqaaqay Virtual marka weli faa'iido ayuu sameynaya, weli rajo fiican ayaa laga leeyahay coinkani lagu magacaabo Virtual. Jasmy oo kale haddii aan fiirino asiguna 11 ayuu weliba minus ku jiray marka. Okay, Virtual waxaan tagi doonaa qaybta iyo marka cryptocurrency-ga ayaan tagi doonaa, kadibna meelahaasi ayaan ka raadin doonaa xogo boqolka ugu horeysa inuu ku jiro ayaan u maleynayaa marka Virtual ayaan leenahay. Virtual okay, gacanta ayaan ku qori doonaa, aniga ayaa buufsinaya ayaan u maleynaya, gacantayda ayaan ku qori doonaa si aan u helno si dhaqsi ah marka. Okay, halkani gey sirjiga kadib waxaan leeyahay halkaasi marka Virtual ayaan leeyahay. Okay, Virtual haddii aan ku dhufano Virtual waxaad arkaysin hadda inuu marayo 1.46 ayuu maraya Virtual. Sidoo kale market capkiisana waa 955
$62 milyan waaye. sidoo kale halkan waxaad u jeediin volume 24 hours ka waa 435.84 milyan waaye. sidoo kale halkan maximum supply-giisa waa 1 billion virtual waaye, 1 billion waaye. halka ay tahay Bitcoin 21 milyan, halkan virtual waa maximum supply-giisa 1 billion virtual waaye. marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya 21 milyan ilaa iyo 1 billion. marka haddii aan fiirino virtual hadda waxaan joognaa 1 day-ga ayaan joognaa, 1 day-giisa waaye. haddii aan fiirino 7 day-gii lasoo dhaafay virtual haddii aan dhahno waxaan arki karnaa marka virtual ayaan arki karnaa qaabkaani ah. meelaha siga uu gaaray ayaan arki karnaa oo ugu hooseeya halkan ay noqonaysaa 7 May waxa uu gaaray 1 marka wuxuu gaaray 1.38 ayuu gaaray, waa 7 May waa isla shalay waaye ayaan u maleynayaa. marka shalay waaye 1.36 ayuu gaaray. okay, haddii aan dhahno marka 1 month waxaad arki kartiin virtual in uu marka dhaqaaq fiican uu sameeyey ayaad arki kartiin. halkan ilaa iyo meesha ugu sareysa halkaas ayuu gaaray 1.84 ayuu gaaray. okay, marka virtual haddii aan dhahno 1 year fiiri, 1 year-ka ayaan ku dhufan doonaa. 1 year markaan dhahno kadib asiguna waxaan arki karnaa 1 year-kiisa halka ugu sareysa uu gaaray ayaan arki karnaa. virtual 1 year-kiisa haddii aan fiirino waxaad arkaysiin marka inuu gaaray ilaa iyo marka $4.61 inuu gaaray $4.61 inuu gaaray ayaad arkaysiin oo ahayd 1 bishii 1 2025. 1 year haddii aan dhahno all waxaan arki karnaa halka ugu sareysa uu gaarayba ayaan arki karnaa. wuxuuna gaaray marka 4.61 1 bishii 1 2025 ayuu gaaray. haddii loo fiiriyo qeybta iyo mobilka lagu fiiriyo waxa uu gaaray $5 meelahaas waaye virtual. marka waa dareemi kartaa isla sanadkani way weliba sanadkii la soo dhaafay inta uu dhaqaaqayna haddii aan idin soo tusay oo aan soo aragnay. marka virtual hadda wuxuu joogaa maantadan la joogo, wuxuu joogaa haddii aan imaano 1 day-giisa 1.46 ayuu joogaa. waxaana la saadaalinayaa virtual inuu gaari karo all time high-giisa uu dhaafi karo weliba ilaa iyo $5 ilaa iyo $6 ilaa iyo $7 meelahaasi ugu yaraan uu gaari karo ayaa la saadaalinayaa virtual. community-ga haddii aan fiirino waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin waxaad u jeediin 83% ah waxay aaminsan yihiin virtual inuu yahay bullish, halka ay aaminsan yihiin dad gaaraya 17% ah inuu yahay bearish. marka virtual aad iyo aad ayuu marka loo saadaalinaya meel fiican inuu gaari karo. sidoo kale waxaa ka mid ah suuqaga aad ka heli karto waxaa ka mid ah marka Binance USDT ayaad ka heli kartaa. sidoo kale Binance waxaad ka heli kartaa USDC ayaad ka heli kartaa. Uniswap ayaad ka heli kartaa. Meteor VB ayaad ka heli kartaa lagu leeyahay. sidoo kale dhammaan Bybit ayaad ka heli kartaa. Upbit ayaad ka heli kartaa. Bitget ayaad ka heli kartaa. Max ayaad ka heli kartaa. Get.io ayaad ka heli kartaa. dhammaan page-ka labaad haddii aad usii gudubtana intaasi in la mid ah ayaad ka helaysaa. suuqayga aad ka heli karto marka way farbadan yihiin, adiga ayay marka kugu xiran tahay midaasi. KuCoin ayaad ka heli kartaa, xitaa marka Kraken ayaad ka heli kartaa. lama soo koobi karo, qofkii u baahan inuu iibsado si fudud ayuu ku heli karaa coin-kani haddii ay tahay exchange-yada iyo haddii ay yihiin wallets-ka, kuwa centralized-ka, kuwa decentralized-ka, intuba way buuxaan virtual. virtual marka sidaas aan ku leeyahay macnaheedu maahan inaad hadda aad iibsato virtual macnaheedu maahan midaasi, sababtoo ah hadda xoogo waa uu qaali waaye. marka uu soo gaaro ilaa iyo $1 iyo 20 senti, $1 iyo 3 senti, $1 iyo 1 senti, $1 meelahaasi marka uu soo gaaro haddii aad ka soo raacdo waa macquul. laakiin hadda kuma talinayo inaad aad iibsato hadda virtual waqti xaadirkani la joogo inaad iibsato kulama talinayo.
sababtoo ah weli wuxuu ku jiraa marka xogo waa uu kacsan yahay haddii aan fiirino coinka xaaladiisa. haddii marka virtual qaabkaasi waaye coinkaasi meel fiican ayaa loo rajaynayaa. meelaha marka uu gaari karona waan soo sheegnay ilaa iyo $5 ilaa iyo $6 ilaa iyo $7 xitaa waa uu gaari karaa. waana coin AI ku dhisan waaye oo AI waaye coinkaasi. marka coinanka sanadkii la soo dhaafay coinanka ugu badan ayuu ku jira oo dhaqaaga ugu weyn ama ugu badan sameeyay. weliba saan soo aragnayba xaqiiqadiisa 1200 iyo above ayuu sameeyay oo marka koror ah oo marka uu kacay coinkaasi uu kor u socday. marka waa dareemi kartaa coin intaasi kacay haddana weli bishii la soo dhaafay oo keliya ayuu wuxuu kacay marka 200 iyo above ayuu kacay marka kor u kacay coinkaasi. marka coinkaasi qofkii awooda wax ha ku tuurto $100 ha noqdo 2 ha noqdo 3 5 kun intii tabartaada oo aad ka maaranto weeyaan. maahan wax adigu beri aad u baahan tahay ama qof aad ka soo qaadatay ama qof aad ka soo amaahsatay ama iskuul lagaaga rabo ama jaamacad ama guriga kiradiisa ama biilkiisa dhammaan waxyaabahaasi oo dhan. marka halkani waa mamnuuc waaye, looma ogola. marka midaasi yaa la sameynin. in badan ayaanu soo sheegnay waxyaabahaasi inaan la sameynin. sida darteed mar kale waan ku celinaynaa insha Allah taala ha sameynina waxyaabahaasi, marnaba ha sameynina. marka waad u jeedin hadda haddii aan fiirino virtual trading view haddii aan fiirino one day haddii aan fiirino waxaad u jeedin xogo marka qeybahaasi inuu yahay oo dhaqaaq fiican oo ku jiro. waad u jeedin halkan ka bilow hadda fiiri qeybtan laga bilaabo ilaa iyo qeybtaasi waa imis inta dhaqaaq uu sameeyay. intaas oo keliya qofkii ka haysta ka waran ama ka waran halkan laga soo bilaabo ilaa iyo qeybtani qofkii haysta ka waran. marka waa amazing waaye, fursad fiican ayaana ku jirta marka qeybtaasi. marka coinkani laga faa'iideysto ayaan dhihi lahaa anigu. inkastoo aanan ahayn muuqaalkani muuqaal la talin dhaqaalaha uusan ahayn, uu yahay kaliya education purpose uu yahay iyo inaan xirfad iyo aan isla wadaagno, cilmi iyo aqoon aan isla wadaagno oo aan kala faa'iideysano ay tahay. sababtoo ah suuqani qaadada uu ku dhisan yahay ama uu ku shaqeeyo waxay tahay do your own research, sameyso baaritaankaaga adiga ku gaarka. marka waa inaad sameysataa baaritaankaaga adiga ku gaarka, kadibna aad alle tala saarataa. haddii aadan ku bixinaynin la talintaasi mid dhaqaale kaaga baxayso oo qof marka khibrad u leh hawshaasi kula talinaynin oo marka sidaasi aysan ahayn, haddii tahay talo qof oo marka aad ka qaadanayso, haddii tahay ka qaado conceptiga guud, kadibna adiguna fikirkaaga iyo baaritaankaaga iyo ku darso, kadibna wax adigoo sameysanayso go'aankaaga ku sameyso. haddaba marka waxaan rajaynayaa muuqaalkani maanta inaan isla fahnay. suuqana weli waa uu socdaa, waa uu soo laabtay ee la dhihi karaa weliba. sababtoo bitcoin waxay maraysaa 98,000 ay maraysaa, boqolka wax yar ayaa ugu harsan sidaad ujeediinba. dadka weli marka indhaha ka fiirinaya suuqani cryptocurrency ma saxba ma laga faa'iidaya intee waaye waxaasi ku haya. waxaan leenahay waxaan idin haynaa koorso dhammaystiran oo ka kooban cryptocurrency oo weliba 3 level aan u kala qeybanay, qeyb bilow ah, qeyb dhexe iyo qeyb sare oo qiimo macquul ah laga sii doono. welina hadda discount fiican ay ku jirtaa, mid walba intii la iibinayo kala barkeed ayaanu iibinaynaa. marka kusoo dhawaada dhammaantiina, waa inooyo muuqaalkani muuqaal ka xiiso badan. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.